kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicaasi arguuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya ayaa laba shirkadood oo dhanka warbaahinta ah waxa ay ka joojiyeen shaqada haddaba maxaa sabab arrintaasi barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha soomaaliya oo magaalada nairobi ee dalkaasi kenya uga qayb galayo shir caalami ah sidoo kale madaxweynaha ayaa kulamo waxa uu la qaatay madaxweynaha dalkaasi kenya uhuru kenyatta labada madaxweyne maxay ka wada hadleen barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan marwada koowaad ee dalka ayaa waxa ay ka wadaa dalkaasi maraykanka olole lagu gargaaray dadka fatahaduhu ay saameeyeen barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha degmada xudur ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada haysata xilligan dadka kusoo barakacay roobabka ka da-ay deegaanadaasi qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan udiyaargarooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad igu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle tv waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle xukuumadda soomaaliya ayaa laba shirkadood oo dhanka warbaahinta ah waxa ay ka joojisay shaqadii ay ka hayeen gudaha dalka soomaaliya labadan warbaahin oo ah warbaahino caalami ah ayaa war ka soo baxay wasaaradda rafinta xukuumadda soomaaliya lagu sheegay in gebi ahaanba laga joojiyey shaqadii ay ka hayeen gudaha dalka soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu hakiyey shaqooyinkii ay dalka ka hayeen laba hay-adood oo kale ah media link iyo perspective media kuwaas oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala soomaaliya wareegta uu ku saxiixan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda rafinta soomaaliya cabdiraxmaan alcadaala ayaa lagu shaaciyay in la hakiyey shaqooyinkii ay dalka ka hayeen labadaasi hay-adood ah sababaha shaqada looga hakiyay labadan hay-adood ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii ay raaci waayey nidaamka iyo wasaaradda u dejisay hay-adaha ka shaqeeya warbaahinta ee ku sugan gudaha dalka soomaaliya hay-adda media link iyo perspective media ayaa waxay ka shaqeynayeen arrimo la xiriir dhinaca warbaahinta iyagoona xarumo waaweyn ku lahaa magaalooyinka nairobi ee dalkaasi kenya iyo weliba magaalada hargeysa ee deegaanada somalilana warqadan kasoo baxday wasaaradda rafinta soomaaliya ayaa lagu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan labadaasi hay-adood ka howlgelin gudaha dalka soomaaliya iyadoona la hakiyey shaqooyinkii dhanka warbaahinta ee dhanka tababarada ah ay ka hayeen gudaha soomaaliya waagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle wixii kusoo kordha wararkan iyo falaqeyn la xiriira waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan waagaa ka iminkana dalkaasi maraykanka marwada koowaad ee dalka ayaa waxa ay gobolada dalkaasi maraykanka ka wada olole lagu gurmay dadka ay fatahaduhu ay saameeyeen ee roobabka iyo webiga shabeelle uu ku fatahay marwada koowaad ee dalka marwaseynab cabdi macalin ayaa gobolada dalkaasi maraykanka ka bilowday olole lagu gurmanay dadka soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaadhay fatahaada gobolada hiiraan bakool iyo gedo ololahan ayaa si gaar ah waxaa looga tarayaa haweenka iyo dhallaanka ee noloshooda saameynta xoogla ay ku yeesheen fatahaaduhu maadaama ay yihiin qaybta ugu ballaaran ee u baahan gurmad waara marwada ayaa la hadashay jaaliid soomaaliyeed ee ku nool gobolka colombos ee dalkaasi maraykanka waxa inala wadaagtay xaaladda bini aadamnimo ee ka taagan deegaanada fatahaaduhu ay saameeyeen waxaan sidoo kale ugu warbixisay dadaalada dowladda soomaaliya shacabka soomaaliyeed ee u gurmanayaan dadkaasi marwaseyna macalin ayaa bogaadisay isku xirnaanshaha jaaliyadda soomaaliyeed ee gobolada dalkaasi maraykanka waxayna tilmaamtay in dadaalkeeda ku aadan isku xirka howlaha gurmadka ee jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi maraykanka uu kaabayo qorshaha qaran ee lagu samata bixinaya dadka soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaadhay farxad bay ii tahay inaan idinka soo booqdo magaalada colombos si aan kala qayb qaato munaasabadan aan ugu gurmanayno walaalaheena soomaaliyeed
أي ساميين فتهادها كدعى دقموينكا بلدوين بردالة يباردير هي ملكة هو إني دبعته كدعى برنتي مركي ودب كدعى وحال السوحريري داليرة بدن قبلك هو هرمود كويهين قبلها سوماليين هرتي دفنية كم غدا هي كان عصت هذا مجال ذا سيان وجهرن كرمت كشعب سومالي جيس كجيش دردة لجوده ما أنت أكله وحنا لق بعدي هاي منمو استعجرت سمفل إياه كون وحشته قانك جيستان كرمت كاس دتك سوماليات ولجوده بحي عنكو هايان استاكلينتا ما أنت رما بكسي جرتو تدواتهم كون أقويس وح كبدن أيام مقالوين ككبرك عاي الله سبحانه وتعالى وهو حديث القدس كيري لوك إسقون حريستا سيان سمد إتكاعن حريستو به نجا أسطرو حل كاس نسقاية يواجبات كيسة نجا سارن إن أجر منو هو يوين يعهورتا دبت كيال رنتي واقع جواملي أسطراد إله وان وأسطري مركات أروسيان بقول إلى باتنكن جساك الله برلوات أنا كمروا أهان وحن هلكنا دكوجي إمد وحن سفر دير وسوقلي إن أرورم دكوجي نقدو هوشان وحن تجي يا قبل كله سيدا إيه درد أسيان ودر درجليه هوشان عاو هلكنا قبلونه إن شاء الله ويوه يك سوماليين تي هلكنا جوجو وحن سهر واجب قولية سببته آه دباتوين كسومالي كجرا عد غبضن كل عيسى وهاي سوماليات يعرور سوماليات وأحقو وجن جلدك. عن قمة إسقابنا وعن سدين الجوية قاني الله وحنا جبرية إن شعب سوماليات ذاتك بركعيان إن إلهي سبحانه وتعالى علاس كدل غاضه وحارد كعقد سريع إن دقالها الأورور نايو لوح سارو جدي سفوفن ومامله وجارسية. تذكر أبو باهي البدر. والله كوباد وقبل هذا قبل كولومبوس أي قرشو يحين مرودو جاسيس قبل ذا كذا كاسي مريكان كا ويجوه ريان مجال سياتل واشنطن سي أي أدر در جليسو ده ده لده وحكو أول كا أي ديبلو جودي سيا نلاش ده كي ساميين فتهذا جارهان هواين كي دلان كا وأكو أنقول لبعت ده إس ساميين فتهذا يولي بالرباب كا جاد سوماليات ايه كولومبوس ايه انتا ايه سعطو مناسبات دان وحايه اسكا سواروريا العاق دان بقول صدن ايه تدبقون او دولار او سيدك ديگ اهلو غارسين دونا مغالو ينك بلدويني بردالي باهر داري ديگانا كالي فتادو ايه ساميين الله قرشاه مروض كوباد ايه دالك ايه كوود دالكا سي مرايكن ايه قيبكا دالا دا دود سوماليا ايه كوسما تبيحنا دادكا ديباطو ايه كسو غادين فتاده كده شاي روابك يولي فتاده كالي أو سمية وبيجا شبيلة وبيجا جوبا وعك كن داو ديال ولي واحد داو نسأل برا مشكا ديرد شبيلة وعك كن داو ديال ولي واحد داو نسأل برا مشكا ديرد شبيلة إمي كنا قبل كبنادر معمول كقبل كبنادر أي واحد وصو إندي دي حرمها لغو قاضو أنشطورا لغة قاضو جديد كا كهول جل جدها مقالة مقدسة كارهان قبل كبنادر أدبا مركي صدر كاسي كرمير كاه وصو إلى لي أربعين توحى وقبر بحية قتوم يكوحين كنا كمالية دا إسلام مركي أنا قسمها دقة مقدشو مثلا ما هذا الله كاه وشيعين هذا وحي كدم بيا أيسان وقلنا دول ما من قبل كبنادي إلا مسمى سوق العجها عن شو رأيك سو حرودا جديد كا إلا قاضو لو حريو دغليا وارو ما عدا كرمير كده غلاها وحن كبلوني الهور وحصوم ري اكس كنترول افجوي وحصوم ري دينيلي وحر عد حدا لو حتاينا قلقلتو وحن اكور قلنا قابك اي غادان عاشورها رنتي قوفك موادنكا او صوماليا مركو مغلى عاشور بالغادي وحو اسودية عاشور تحق الوضا عاشور توحى لغو لسادلك عاشور توحى لغو بحيا شغالها دولدة مشاركو دي عاشور توحى لغو غدا عيالال ايو براغو وحى لغو سميا اسكولو iyo isbitaalo intaba ay tahay asaasiga qofka muwaadinka ah oo u baahan yahay oo Soomaaliya ah dalis dalis uu kuma tahay
dalasa waxa weeyaan ninka bixiya cashuurta oo ku faana inuu yahay cashuur bixiye ee dalkeena wuxuu ku dhismi kara marka aan bixino cashuuraha wadamada aan aadno oo loo tahriibo badda loo raaco biyaha ilmaheena ay ku geeriyoodaan aad aragteen waa TV-ga aad ka daawataan waxaa lagu dhisay cashuur haddii aan midnahay oo aan laga go'an tahay inaan cashuuraha aan bixino xamar laba sano gudahood aanba ka yar waxaan ka dhigi karnaa New York, London amba Washington markii qof kasta oo Soomaali ah waxaan rabnaa inuu cashuurta bixiyo oo isweydiin u fikirin in meel qardan lagu wado oo ha ogaado in dalkiisa dib loogu dhisayo runtii kormeerka maanta wuxuu ahaa kormeer aad u guul ah wuxuu qaatay waqti aad u badan ilaa muddo 4 saacadood ah taasoo runtii dhanka macnaha kale haddii loo eego la dhigi karo xamar inay tahay magaalo amni ah sababtoo ah waxaan soconay koona xamar laga soo galo ee meesha looga baxo waxaad tagnay balcadeed agteeda marka waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay balaaraha iyo nabadda oo noo sii macnaha kordhiyo dalkeena oo noqdo dalka ugu qurxan afrika insha allah wacnaha waana gaarayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh meelaha aad tagnay runtii waa su-aal muhiima markii aan tagnay ceelhuur oo markaan soo maray ex control waxaan arkaynay cashuur si qaldan loo qaadayo waxaan la kulanay laba nin oo boona aan haysan laakiin lacag cadiin ah ee taalimiska waxaan u ogaanay inay yihiin kuwa si qaldan cashuuraha macnaha ee ku soo xareeya si shaqsi ah u qaata kuwiina waa soo kaxaynay gaariga saaran yihiin waxaan la marsiinaynaa waajibaadkooda waxay xaq ay u lahaayeen sababtoo ah ma dhici karto cashuur laga qaaday qof Soomaali ah in shaqsi qaaday oo si gooni ah oo macnaheedu isticmaalo marka arrinkaas sabab u dhacay laakiin goobaha kale aan soo marnay runtii aad baan ugu farxay farsambulaan haddii aan soo qaato galgalto oo kale waxaan u tagay dad macnaheedu nidaamsan cashuurtii qaadaya booladii agtaalo runtii qaabka aniga aan rabnay ay hoos loo wado adoo maastir salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh gudoomiyaha degmada xudur ee gobolka bakoona gudoomiyaha xudur ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada haysata dadka ku barakacay fatahaadaha roobka ka dhasha ee ka da'ay deegaanadaasi qiyaastii 1600 qof ayaa ka barakacay hantidoodana ay ku burburtay kadib markii daadad ku soo rogmaday roob 3 toddobaad socday oo ka da'ay deegaanka buulo u dhow magaalada xudur oo ka tirsan maamulka koonfur galbeed gudoomiyaha degmada xudur maxamed macalin aadan ayaa waxa uu sheegay in daadadku ku soo rogmadeen meel deegaanka u jirta 45 kilomitir daadadkaasi waxay socdeen habeenii maalin dadkuna uma sii diyaar garoobin waxayna sababeen daadadka roobka ka da'ay oo ka biyo keenay deegaano ku hareeraysan magaalada yuuri gudoomiyaha qoysaska ayaa daadadka ku soo barakacay haatan waxay dulsaar ku yihiin dadka qaraabadooda ah qaarna waxay ku hoos nool yihiin buu yidhi buulal cooshado ah oo ka samaysan mana haystaan maro kaneecooyin daadadkan ka dhacay deegaanada buulo sidoo kalena waxay sababeen in meelaha ka heli jireen biyaha la cabo ay wasaqoobeen waxaa jira cabsi dhinaca khatar caafimaad oo dhalan karta ee sababeen biyaha ku milmay wasaqda bulaacadaha biyaha ceelashuna waxay hadda u muuqdaan kuwa aan la cabi karin ayuu sii raaciyey gudoomiyaha degmada xudur sidoo kalena waxa uu sheegay in xaalada nololeed ee lidato oo qiimaha sicirka cuntada uu sare u kacay guddiga ka hortaga masiibooyinka ayaa ku dadaalaya inay gacan siiyaan qoysaska ay dhibaatadu kasoo gaadhay daadadkii deegaanada berdaale dhowaanahanba ka da'ayay wagaakeen daawadayaal intaa ayaan jecelnaa kusoo gabagabeeyay barnaamijka diradda shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga shabeelle haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenaa sida facebooka youtube-ka ee shabeelle TV sidoo kale waxaa naga baari kartaa baraheena twitter-ka ee shabeelle TV aan ku maasantihiin daawashada barnaamijka diradda shabeelle sidaasii nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh shaqeeyo ilaa quruxi waa maal